maayarkii caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Sooltalko ayaa maanta ku dhawaaqay inuu maayarnimada Hargeysa uga tanaasulay xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge oo ahaa musharaxii ugu codka badnaa xubnihii u tartamay golaha deegaanka Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo 8 sannadood u dambeeyay ahaa maayarka Hargeysa islamarkaana ku soo baxay doorashadii dalka ka dhacday 12-kii bishii hore ee May ee sanadkan 2022 ayaa shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay Hargeysa ku shaaciyay inuu hankiisii ahaa inuu mar labaad u tartamo maayarnimada Hargeysa uga tanaasulay Cabdikariin Axmed Mooge kadib markii sida uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo jeediyey inuu go'aankan qaato. Maayar Sooltalko oo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi: tala soo jeedintii madaxweynaha ka bacdi waxaan ku qancay inaan ka noqdo hankaygii ahaa inaan u tagtamo maayarka caasimadda. Taasoon leeyahay xildhibaanadana aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa madaxweynahayga tallaabada ay soo jeediyey. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa saaxiibkay Cabdikariin Axmed Mooge oo ah ninka aan uga tanaasulay inuu noqdo maayarka caasimadda. Runtii waan ogahay taageerayaasheeda way ku adag tahay, mudday soo xagbiyeen, laakiinse kursigu laba uma qaybsamo. Kursigu qof un baa ku fadhiistaa. Haddii aan laysu hanayna waxay noqotaa foolxumo. Taase ayna u dhicin, waxa aan ku qanacsanahay inaan walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge oon muddo 30 sano ka badan aanu saaxiib ahayn aan uga tanaasulo. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxaa kale oo uu sheegay inaan wax colaadii ka dhaxaynin isaga iyo Cabdikariin Axmed Mooge, isla markaana ay muddo dheer ahaayeen saaxiib. Sidaasi daraaddeed uu gartay inuu u tanaasulo, isaguna aanu ka tegayn golaha deegaanka caasimadda, balse uu noqon doono odaga golaha deegaanka lana shaqayn doono Cabdikariin Axmed Mooge haddii loo doorto maayarka caasimadda. Cabdikariin colaadii nagamay dhaxayn waxa weeye tartanka kursiga. Annaga aan ku fadhiyey isna uu doonayay inuu soo fuulo, unbuu ahaa tartanka naga dhexeeyey. Cabdikariin Axmed Mooge waxa waa shaqsiyad aad u wanaagsan, aanan qaba aanan aaminsanahay inuu hanan karayo kursigaasi. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu wax ku noqonayaa filashada badan eed ka filaysaan iyo ballanqaadku sameeyey shacbigu hadduu cashuurta bixiyo. Waxaan leeyahay taageerayaasheedii inay saa ku qancaan, saaxiibaday xildhibaanadana waxaan leeyahay inaynu 17-ka bisha Cabdikariin u wada cumaamadno, u caleema saarno inuu maayarka noqdo magaalada. Anigu ka tegi maayo golahayga, waan golahayga dhex fadhiyayaa odagii magaalada miyo maayarkoogii oran noqonayaa. Sidaasaanan insha allahu tacaala ku dhex joogaya. Xisbigayga kulmiye dadka qaar baa propaganda sameynaya oo lagu ka tegaya. Xisbigayga kama tegayo. Xisbigaygu waa kan ku bilaabay, waa kan ku shaqayn doono, waa kan mustaqbalkana ka rajaynaya inaan shaqo ka badan aan xisbiga ka qabto haddii ilaahay idhaahdo. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobolnimo, Hargeysa.